kartaa sidana maxamed waxa ay soo wacay gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday samsam koba yar ninka guursaday ninkayga ahaa gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa waa ila soo xiriiraysa kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laa dee ninka inuu naag guursado iska caadi ila tahay laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha waxa ay soo wacay nin dhahaya xaaskaygii afalaadsan nin kalaa qaba oo norway degan tahay oo cadeymihii iyo wixii o dhan soo dirsaday waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa faadum kaftan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya aabadaahir iyo badiijo oo telefoonka maanta laga xaday oo broblem dhacay lacagtii aan u dirna way heleen laakiin broblem kalaa taagan ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan waxaanu maxkamadaani baraya badanaa war maxkamadaani balaaya badanaa war maxkamada bismillaahi raxmaanirraxiim cadaalada qaale war maxkamada maxkamadaani canaaba ka naxo waxaan tidi tir badana anagii yaa naxayba daraamo badanaa maxkamadan waayo magacaada saddex noogu bilow magaceyga saddexan faadumo qaasim maxamed hilowle maxaa lagu yaqaanaa faadumo kaftan faadumo kaftan maxaa qabataa faadumo social media maxaa ka qabataa wallaahi social mediaha waxaan ka qabta malahan durdur media la shaqeynaaye ma fahantay durdur medias kala shaqeynaaye dadka bejijka u furanaa muuqaal marka iyo wacaan ii duub iskay dhahayaan aa muuqaal iskaga duubaa aa $10 $5 qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa kadibna marka aa ugu duub waxaa u sameyna waxa ee tahay gabdhaana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa iyo anigana ilmaan dhalay laba gabdhi laba wiila ii joogto labada wiili gabdhana iyo aabahoodaaba iga qaatay bo aabahooda iga watay marka social media wax kale a ka qabto malaa bejijkaas iyo dadkaas le wax u duuduwa aa ku shaqeystaa marka bishi meeqaa kusoo gelaysa bishi maalinta markaa duubto meeqaa lagu siihaa maalintii marka aa duubo marar waxaa laysiyaa mar $10 mar $5 marna waabla ugu boodaabo mar waabla ugu boodaabo marka hooyo iska xoogsataa tahay waxyaabahaad hehesho yaa isaga noolsaa biilasha isaga bixisaa waxyaaba aan aa helo aa iskaga nool okay ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samey sida niiki waxaas ma lagu dhahaa way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa waa jiraan aabdhahayaan ma fahante jiraan maanta maxkamad maxaa u joogtaa maanta maxkamadda waxaa u joogaa waxay ee tahay ninkaana iga dhuunta hodda gadaasha oo taagan waa iga dhuuntay ninkaan magaciis aabdaa waxaa laa abduqaadir cabdiraxmaan cabad ninkaanmaamiya kii aroos jir waabe waa isguursanay waxaa 8 biloodaa kala maqannahay shacbaanka isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay waana kala takne arooska ha sawirka arooska waa haa marka ku aroosaa meeqo ku sii markuu aroosa wuxuu isiiyey $1,500 laakiin aroos weyna dhigate arooska weyn deena u galay arooska lacagta arooska meeqa gashay abadaar deena u gale ma fahmino waayo ani waa la yacaanaya ma fahmino waxaa leeya naagta naaq yaal suuqad ee waa naagta naaq saan ee waa naaq casha xumu samaysa waa qabababa saan marka alay dhihi jiray ma fahmino marka danta ayuu kalifas in aniina oo deena aa galo horta ma fahmino runtasheegtay aniga gabdhahaas xoraynayo waxaa rabaa runta inay sheegaan maxkamadu ka yimaadaan marka aabadaayr ya meeqaa gashay maxaa dhahde deen meeqaa gashay bismillaahi raxmaani $1,500 deen aa galay wallaahi aabadaayro $1,500 deen ugal bukyerika deen
إلهي كو مدرنا ما أنا أديك ميلا تكامع إلا تقدين إلا هوتيل كم حو أهينين سيدو كليتي وحي أو وحدة أو عش عشان ده بعنا هوتيل العكس جلالة كاسينا جلال عدول عليك جبيو مركا ندير نروس نين سيدو كليتي وأكتا إيدبو إذا دمي كويستي بسم الله الرحمن الرحيم ما يدمي ويسنة لكن ما هو آية ما علم كدواسي لكن إيه دهنا ما علم كدواسي مركني كان توجو أسرع نين كان مريكا نوجوا أبدار نفتي وقيان مريكا إسري ها مريكا نوجوا وإقيان وإسري ما فهمينه وحوي يقول ده هاي إن الله شان عريري كجرت كابحنا سلعة كجرت كابحنا مريكا نكو جيسنا ee ni horti Kenya ku dagsanaa waday Kenya ku dagsado kidi Mareykanka ku geysanaa inta marka waxa aroo da media dadna iska dhaafto aan soo xirxirto haye amelka fadhisato haye ani dirtiisa soo xirxire media waa iska dhaafay dirtiisa soo xirxire 1500 dollar cideedii iga keenay ma fahante 1500 dollar markoo iga keenay meherka maxaa ka dhiganayo way dhahay ani meherka magaalada 100 gram isku meerino Ronald Ramogta ani xasraado media aad dhax joogto ya ya meher wax yar asheegani 100 gram ah sheegtay diyaar waay da xitaa wax iga dhin xataa miiso qaadin diyaar waay meher kaaga 100 gram dahab diyaar waay ninka wuxuu yidhaahdaa wax kasta ana diyaar ku waxa naag ugu faca oo xiran leed ana inta u taagana wax walba u baahan tahay ana diyaar u ahay abdaan fahmino anin hay diyaar waay aad dhahay meherka 100 gram oo ahay ninka markuu imeersad oo cid iga soo doontay asi marka een reerka loo leeyahay wuxuu dhaa reerka la leeyahay laakiin wixii familkiina leeyahay ogaana familkay mi ogaanaanayaan ee laakiin qof ana abtiga ah aw walaalayda ah asiga ah il qaadayo ugu dhahay hay saas ma wax kasta ay hayaa dhahay abe dadka u keen walaal ugu meeri een alxamdulillaah sharaf ee wixii ah wixii deeg galaab haba i galee laakiin wixii oo ee 1500 ducay wax kalqa qaateen marka ninkii markii meerka oobo dhacay bo oobo wixii laga soo gadoomay bo yaa wuxuu ii keenay inuu taleefanka blog isaaro ma fahante meerka markii dhacay ma bis arkin baani asa ma bis arkin abdaar ma isku maani waxa ii keenay waa waa suq ninkii asoonku arkin lacag ka baxdaa ha wallahi lacagtu wuxuu ahaayeen dalaqadu soo di marbuxu le bariya ku wada bisbir damba leekeen horto xayiga dhigi bo ana a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kabira amma ba'du قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معشر الشباب من استدعى منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصيام فإنه له وجاء. المعبود هو الله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. زوجك على ما أمر الله به من نسائك معروف أو تسليم بإحسانك زوجتك وأنكحتك ومحكمتي ومقرتي بإذن وليها إياي ومروها على ما جاء في ذمتك ولها المطالبة منك ما تشاء قبلت له قبلت له قبلت له قبلت له قبلت له قبلت له نكاحها نكاحها وتزوجها تزوجها بالمهر المذكور بالمهر المذكور فاطمة قاسم محمد مهر كيدي بقول قرا الذهب مهر كيدي نكاح جمهور أقبشي
عفوا ماشي اخوك يا ملاه يا ما بقلينا بكون بقلا يا اوكي اوكي ما حكون داعي قول او تلف الوعاء اب داير ميمه قشميا ها انا تلف الوعاء ما مغلى واكو مغلى اب داير Yeah.